gudoomiyaha horumarinta beelaha mudulood muxudiin xasan afrax oo soo dhaweeyay in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii sebtembar wariyaheenna cabdiraxiin caylaawe ayaa warkan noo eegaya gudoomiyaha horumarinta beelaha mudulood muxudiin xasan afrax oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada muqdisho ayaa soo dhaweeyay go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ee dalka dib ugu celiyeen heshiiskii doorasho ee 17-kii sebtembar gudoomiyaha ayaa madaxweynaha iyo xildhibaanada golaha shacabka uga mahadceliyey go-aanka shalay ay ka qaateen xaaladda doorashada isagoona sidoo kale madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ku ammaanay doorkii ay ka qaateen in dib loogu laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii sebtembar arrintana waxaan leenahay mar kale ugu hambalyayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo nimankii soo curiyey oo ahay madaxweynayaashii hirshabeelle iyo galmudug oo soo jeedsay arrinta in loo jeeyo sidaan intii soo jeedasay inta ku aqbasha waxaan leenahay waa maasantiin intii hadda u dhimano ha raacdo waddada toosa qoftaan wax wanaagsanoo khayra ku korayna afkaara lama farada saarto oo ka aaso baqbaqda qoftaan wax wanaaga ku korni karin dadka ugu kaalmayso inay aamusto oo meel iska fadhido khayr sheeg ama shibdhe saasee maano qoftaan khayr sheegi afkaara lama farada saarto meel iska fadhiisato muxidiin xasan afrax ayaa madaxweynaha puntland iyo jubbaland ugu baaqay waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan oona iyagana baaq u jeediyo labada maamul goboleed ee puntland iyo jubbaland waa odayaal soomaaliyeed waa mas-uuliyiin soomaaliya maanta bay joogta bay u jeedaan waxaan rabaa in leesu naxo oo soomaalida loo naxo oo mar kaleentood meel aan ka nimaday beri aan dalka lagu celin oo in sabab u noqon oo ay yimaadiin waana rajaynaya inay imaan doonaan oo yeeli doonaan haddii la waco waa rajaynayaa hadday yimaadeen inaan laysku dhibtoon oo mugga go-aan waa la dhibtooday waa laysku xiiqay in mugga wuxu ay dhinac u dhammaadaan sida hadda loo jeeyaya si ka dabacsan oo waxa loo jeeyilahayna dadka uma muuqato lama oga waxaan leenahay yimaadeen ayagana inta joogto arrintaas qaadatana waa uga mahad celinaynaa soomaaliyaad u naxdeenaan leenahay waan idin ka mudneed gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrinta doorashada oo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu marar badan tanaasul ka sameeyey wuxuu sameeyey madaxweynuhu tanaasul markii koowaadna ma ahan markii lamaadna ma ahan markii saddexaadna ma ahan waa uga hambalyahaynaa waan uga mahad celinaynaa waxaana leenahay marka meeshu hadda wax dhigay waa meel lagu faano waa meel la isku taageero waa meel la isku kaalmeeyo meel ka haboonoo laga ilaahay ma ogin asagu waa madaxweynihii arrintii waxaa wadaaya xukuumadii ugu horreeya uu hogaaminayo madaxeeda ah wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminaya oo fulinta ah asagana saas u fulihaya arrintaasu soomaalidu inta badan oo hadda ka hadashay waa qaadatay inta aamusanuna way qabtaa arrintaas ugu dambeyntii gudoomiye muxidiin afrax ayaa ka tacsiyeyey dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay muqdisho toddobaadkii hore inaan ka tacsiyeeyo isku dhici yaray oo magaalada ka dhexdhacay oo bulshada ku dhacay maadaama anaga gudoomiye urada bulshada rayidka ee ex balandir aan ahay oo magacaas ku hadlayaa waxaan leeyahay bulshadi qaxday iyo kuwa inta dhimatay iyo inta dhaawacanta inta dhimatana allah unaxariisto inta dhaawacantana allah ubogadhayo inta qaxdana waxaan leenahay guryahooda nabaday kula soo noqon doonaan meesha ay hadda ay wax marayaan waana ka tacsiyeynaa waxyaabihii dhacay oon habboonayn waan ka tacsiyeynaa cabdiraxiin caylaawe somali cable muqdisho